amaantay waxa isleedihiin aaw ninkii meeshan ka soo muuqan jiray aaw san ninkii meeshan barnaamij ka soo jeedin jiray iran waxay xal idaa furtay dagaalkii saddexaad ee adduunka taas oo lagu ogaan doono dalalka ay guusha ku raaci doonto sida ogsoon tahay dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay waxa hoggaanka dunida qabtay dalka mareykanka yaani dalka hadda ugu quwada badan ee adduunka waxa ah dalka mareykanka isaga oo kala wareegay dalkii la oran jiray jarmalka dagaal kasta oo dhacana wuxuu ka dhigan yahay doorasho dunida ka dhacda taas oo wadan un wadamada ka mid ah ku guuleysan doono hadii dagaal saddexaad ee dunida dhaco mareykanku mar kale wuxuu ka dhigan yahay inuu doorasho galay laguna xaqiijin doono wadanka hoggaanka u qaban doono dunida yacni wadanka hubkiisa lacagtiisa iyo wax kasta uu leeyahay ee dunida kasii shaqayn doonaan haddii mareykanku mar kale ku guuleysto dagaalkan macnaheedu waxay tahay inuu sii laba jibaari doono awoodda uu dunidu ka leeyahay laakiin wadamada hadda u dhibi dhisanaya sida jaynaha iiraan iyo sidoo kaleeta ruushkaba haddii ay xulafaysigan ku guuleystaan oo dagaalka saddexaad intuu dhaco mareykanka la jabiyo dunida ayaga ayaa hoggaamin doona lacagtooda iyo hubkooda ayaa noqon doona kan ay iibsadaan aasiyaanka iyo afrikaanka suuqa un kaliya taaga sidoo kaleetana waxaad arki doontaa dad usii tahriibaya ruushka iyo sidoo kale jaynaha haddaba markasta oo dagaal sidaan oo kale dhaca waxaa jira wadamo yaryar oo awooddooda ku soo bandhiga ama yeesho xulufo ay maciinsadaan ama dhaqaalahooda iyo istaraatiijiyadooda dagaal wax ka bedela waxaa jira dagaalkii labaad ee dunida wadamo badan oo ka faa'iidaystay kuwaas oo hadda ka mid a wadamada ugu horreeya ee dhaqaal ahaan horena u ahaa wadamo iska yaryar haddii dagaal saddexaad ee dunida dhaco soomaaliya ma ka mid noqon doonta wadamada ka faa'iidaysta taas oo xulufo ka samaysta kuwa guulaysta yacni haddii dagaalkani dhaco soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa inay raacdo mid ka mid a xulufooyinka ishaysta haddii xulufadeedu guulaysto macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay ka mid noqon doonto kuwa go'aamiya go'aamada ugu dambeeya yacni mar kalena waxaa dib loo dhisi doonaa waxa la yidhaahdo qaramada midoobey oo hadda shan wadan oo reer galbeedka u badan ay codad ku leeyihiin laakiin waxaa arki doontaa qaramada midoobey oo codadka ugu waaweyn ay leeyihiin aasiyaanka iyo sidoo kale afrikaanka waa haddii dagaal saddexaad u dhaco marka muhiimadda waxay tahay soomaaliya may ka faa'iidaysa hadii dagaal saddexaad uu dunida ka dhaco mise waxaan ka noqon doonaa daawadayaal sidii aa hore u samayn jirnay oo kaleeto adigase maxaa kuu qorshaysan ma inaad ka qayb qaadato mase inaad indhaha ka fiirsato sidii awowyaasheenba hore u sameeyeen sidoo kaleeto soomaalida jooga qurbaha tusaale sida maraykanka iyo yurub ama wadamada laga yaabo in dagaalkuba uu soo gaaro sida wadamada xuduudaha ku yaalla sida vinland oo kaleeto idinka maxaa idin qorshaysan ma mar kale ayaa afrika usoo qaxaysaan mase yurubta kaleeto iyo maraykanka iyo amerikada ayaa boos idinkaga banaaya haddaba boorsada diyaarso waxaa laga yaabaa mar dhow inaad mar kale qaxootinaa gashe ilaahay naga hayo dhibaato intaa ka gadaal maantay waxaa isleedihiin aaway ninkii meeshan ka soo muuqan jiray aawsan ninkii meeshan barnaamij ka soo jeedin jiray saaxiibkeen axmed shuuqi waa xanuunsan yahay ilaahay ha caafiyo sidii ciidda looga baxaba wuxuu iska ahaa xoogaa bukaan socod walow hadda xanuunkiisa sidii hore ka sii roonaanayo waxaa insha allah idinka rajaynayaa inaad qaybta commentiga iyo sidoo kale niyaddaba uga soo duceyn doontaan in ilaahay saaxiibkeen caafimaad siiyo mar kalena uu halkan idinkaga soo muuqdo maqaayadda anaa fadhiya maanta haddii saaxiibkeen saan usii canuusan anaa sii meeshaanka shiyeerka fadhi doona lacagaana aad ka sii qaadi doona anaa dila kuima meeshaa in soo fariso doona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.